xildhibaan naasir cali ayaa ka hadlay sidii dib loogu soo celiyey dhallinyarada laga keenay liibiya oo uuna joogay taariikh barhkoodna ay ku xidhxidhnaayeen waxaa sidoo kale xildhibaanku nasiib darro ku tilmaamay in diyaaraddii siday dhallinyaradaasi laga joojiyey eerboodka magaalada hargeysa isla markaasina waxa uu ku baaqayeen maxakamadda si degdega loo horkeeno ciddii ka dambaysay falkaasi haddaba xildhibaanku amurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi arrintaasu hadday jirto oo ay dhacday inamadii hooyooyinkood iyo waalidkood ay taariikh magafayaashii ka sii dayn kari waayeen oo ilaahayba ka soo daayay oo la keeray oo laga soo bixay kharashkii oo la yidhi ha soo deg waa mas-uuliyad darro xagga xukuumadda wax la qaadan karana maaha hadday taasu dhacdo oo ay jirtay waxaan ugu leeyahay ciddii waxaa ka dambaysay xukuumadda laba sharci ka qaado hadduu yahay ninkan madaarka haystay la sheegayo maxay ahayday hadduu yahay ciddii hawshaa ka dambaysay waa in xukuumaddu ay dabagal ku samaysaa waajibkiisa la mariyo inamo yaryaroo magafa intaasoo sare haystay oo hooyooyinkood iyo waalidkood ay awood waayeen inay ka bixiyaan wixii magafuhu doonayay oo ilaahayba ka soo furfuray oo iyagoo waalidka ku sugayo madaarka la yidhi ha soo degin diyaaraddii ilaa ay gaadhay baa la yidhi shidaa lagu filan ma haysto hawada ku gubo waxaas waa mas-uuliyad darro mana aha waxii xukuumadda laga sugayey hadday arrintaas jirto ciddii waxaa samaysay haga qabto shaqo waxaana ku waajaba golaha wakiilada iyo guddiyada ku shaqada lahayn ayaa hawsha xaqiijinta golaha keena tahriibteeda ka shaqaysay noqoso hadday taasi dhacday macnaha waxa noqonaya bayska tahriibta oo dhan inay xukuumadda ka shaqayso magafayaashana ka mid noqotay ayay noqonaysa arrintaasu dee waxaan u malaynayaa arrintaasu isma qabato wax isqabtana ma aha annagaa soo diinay iyo ha soo degin iyo hawada ku gudi iyo garow iyado ka degtay in haddana shan marki garo ayagu libinta sheegataa waxa weeye waa waxaan meella ka tiri ismala qabato waana maqajilinimo dowladduna waa lagu yaqaanaa hadda maxay ahayday hogaanka imika jira ya koreelada imika jira waa wixii ay weligoodba saman jireen beenfariinka iyo iyagu waxaa ilahay sheegtaa axmed maxamed maxamuud axmed koobi telefishinka badda cas 24 magaalada hargeysa